agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Cismaan Xuseen Warsame ayaa maanta hoolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka ka furay tababar ku saabsan kobcinta awoodda iyo shaqada isduwayaasha caafimaadka ee gobolada dalka. Aqoon-kororsigan oo ay ka qayb galayaan saraakiisha hawlwadeenada maamulka gobolada iyo hawlwadeenada maamulka gobolada ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa loogu talagalay in lagu kobciyo awoodaha iyo shaqada ay qabtaan isduwayaasha gobolada dalka ee wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale tababarkani waxa uu qayb ka yahay nidaamka daadejinta maamulka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Cismaan Xuseen Warsame oo furitaankii tababarkan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ku tala jirto sidii loo heli lahaa nidaam tafatiran oo wax ka tara ururinta xogaha caafimaadka ee gobolada iyo sidoo kale isku xidhka xarunta dhexe ee wasaaradda iyo xafiisyada kale ee gobolada ay wasaaraddu ku leedahay. Qorsheynta wasaaradda caafimaadka oo shirka soo agaasintay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan ka kala yimi lixda gobol ee Soomaaliland. Shirkan ujeedadiisu sidii hore loo shaaciyay waxa weeye in wasaaraddu ay tababar u fidiso isuduwayaasha dhinaca maamulka iyo dhinaca maxay tahay qorsheynta gobolada, taasoo markaa ay wasaaraddu doonayso in ay ku tababarto sidii loo samayn lahaa coordination ama shirar la isugu duwayo arrimaha. waxaan doonaynaa oo aan samaynay wasaaradda sadexaad ogtihiinba shantii sano waxaan samaynay qorsheyn shan sanadeeda, taasoo markaa la health sector strategic plan. Plankaas markaa wuxuu doonayaa inay lixda focal pointyada gobolladu ay ogaadaan waxa uu yahay hadafkiisu, sida uu mataqaanaa uu loo doonayo in natiijo dhaba oo la cabiri karo laga soo saaro. Markaa waxaan doonaynaa inaanu idinku tababarno sidii markaana aad isugu dayi lahaydeen mitinada aad loo qabsan lahaa sidii la isugu yeedhi lahaa hay-adaha kala duwan ee gobollada ka qabta shirarka, sidii aad markaa aad mitino meedha oo wax ku oola ay uga soo baxaan. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan xoojino xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda iyo gobollada si markaa wixii qorsheyn ee aan ka qabano xaggan centralka ay ugu daadegto hoos oo gobolladu ay mataqaana ay qaataan. waxa kale oo aan doonaynaa in markaa aan maamul daadejintii aan doonaynaa daadejino oo halkii markii hore ay xaruntu ay wax kasta laga agaasimi jiray ayaanu jecel nahay qorsheynta iyo taabashayntaba ay ka bilaabato heer degmo. markaa runtii waxa weeye waa shir aad iyo aad muhiima, waxaan insha allah sheegaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan.